السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته صاحب الغيمة بدان كسر الوضع ورك عيارها وأتكد أو نيسان رايس تي في وحن ورك عن الكوجس وجد بنتنا شيكوين كوجود دمبيا هذا لين تسوق كليبسيجا بل سين كور إن كحد كبدا عيتا جلسة هي وياه بوا حي كل حمرسين سيدنا سوق هيد ومرك عيدون يسي إن يسميان صحيح مهمة وقت كان حاضر كنا ملقبين كسر كحد كبدا عيتا جلسة هي مرك دون يا سيفود إنه كل سوريجا xidiga kamida kooxda kubada cagta ee Barcelona todobaadkii ugu dambeeyay ayaa ahayd markii kooxda kubada cagta Chelsea ay ku dhawaaqday inay marka heli doonaan wariyahan dhab ah kaas oo ay marka u arkeen xidiga ka soo jeeda dalka Gabon iyo Aubameyang ee u ciyaaraya kooxda kubada cagta Barcelona balse toobara kooxda kubada cagta Chelsea Thomas Tuchel ayaa dhinkiisa tilmaamaya inuu aad ugu faraxsan yahay hadii suurtagal ay noqon karto in marka gacanta lagu soo dhigo xidigaasi Aubameyang iyo sidoo kale laacibka qadka dhexe isla kooxda Barcelona ee Frank de Jong maadaama kooxda kubada cagta Chelsea ay marka lumisay xidigaha Romelu Lukaku iyo Timo Werner waxaana hadda kooxda kubada cagta Chelsea ay rajaynaysaa inay marka hore suurtagal ay ka dhigan dalabkan ku aadan xidigaasi Aubameyang ka oo ay sheegeen inay kula soo wareegi doonaan Abdul Aged ee gaar iyo 23 milyan oo lacagta banka inkastoo hantilaha sare ee kooxda kubada cagta ee Chelsea muhiimadiisu ay tahay in kooxdiisa dabaabi wax hoggan marka uu ku sameyn doono si Chelsea marka suurtagal ay kaga dhigto xagaagan inay marka ku guuleystaan horyaalka wadankaas Ingiriiska ee Premier League sidoo kale warar kale ku aadan Aubameyang ee kooxda Barcelona ayaa soo ifbaxaya inkastoo Barcelona la aaminsan yahay inay lumin karto haddii la helo dalab dhab ah ee ka soo yara kooxda kubada cagta ee Chelsea tobra kooxda kubada cagta ee Tottenham Hotspur ayaa marka la aaminsan yahay inuu si gaar ah u daneynayo dalabka ku aadan xidiga Lucas Paqueta ciyaarankan ee ka dhex muuqanaya horyaalka dalkaasi Faransiiska Lucas Paqueta ayaa baryihii ugu dambeeyay waxa la la xiriirinay isla kooxa ka dhisan horyaalka wadankaasi Ingiriiska sida Arsenal iyo Newcastle United balse Antonio Conte ayaa la fahansan yahay in Lucas Paqueta uu aad marka u rajaynayo in garoonkiisa marka uu geeyo ayadoo ciyaarankan markaa hore u diiday dalabkii dhawaan ka soo gaaray kooxda kubada cagta ee Arsenal maadaama uu laacibku doonayo hadii uu ka dhaqaaqayo kooxda kubada cagta Lyon ee horyaalka dalka Faransiiska inuu ku biiro kooxa ka ciyaaraya tartanka horyaalka qaarada Europe ee UEFA Champions League Paqueta ayaa kooxda kubada cagta Lyon wuxuu kaga yimid kooxda AC Milan sanadii 2020 24 jirkaani ayaa hadda muuqanaysa in isbariska marka ay ku qasban tahay inay bixiso adoon dhan 33 milyan ka oo ay Lyon marka ku qiimeynayso inay ciidankaasi ku fasixi karaan Lucas Paqueta kooxda Manchester United rajo wanaagsan ayaa marka ay ka leedahay isku dayga ku aadan Alvaro Morata in marka uu u soo dhaqaaqo stadia Old Trafford kadib dib soo laabashadiisa Morata ee magaalada Madrid ee dalka Isbaanishka waxa xilligan kooxda kubada cagta ee Manchester doonaysa in arintaasi kala xajoodaan maamulka kooxda kubada cagta Atletico Madrid waxana la leeyahay waxa jiraan warbixin la horay ay kooxda Manchester United ay ugu gudbiyeen madaxda sare ee kooxda kubada cagta Atletico Madrid muddadii laacibkani oo amahda Juventus marka ku joogay Alvaro Morata ayaa dhinkiisa marka aad u xiiseynaya inuu dib ugu soo laabto horyaalka wadankaas Ingiriiska balse Manchester ayaa marka rajaynaysa inay suurtagal ka dhigto dalabka ciyaarankaasi inkastoo Manchester sidoo kale ay marka rajaynayso in wadahadalka xilligan uu soconayo ayaga iyo maamulka kooxda kubada cagta Atletico Madrid in uu marka noqon doono mid hagaagsan sasi darteedana waxaa la filayaa in Manchester marka ay bixin karto Abdul Aged gaaraya 100 milyan oo lacag banka si ay u soo gabagabeeyaan shirkad ciyaarankaasi kooxda kubada cagta Manchester ayaa sidoo kale waxay riixaysaa dalabka ku aadan Andre Rabiot ee u ciyaaraya kooxda kubada cagta Juventus inkastoo dhinkeeda ay ku qasban tahay inay bixiyaan inta u dhaxeysa 17 ilaa 18 milyan oo lacag euroga kooxda Paris Saint-Germain ee ka dhisan horyaalka ligoonka wadankaasi Faransiiska ayaa dhanka kale waxa ay shaacinaysaa inaysan ka hari doonin tan iyo xilliga ay ka helayaan saxiixa ku aadan xidiga Marcus Rashford hogaamiyahani garabka weerarka kaga ciyaara kooxda kubada cagta ee Manchester United Rashford ayaana dhawaanahanba waxaa dalab weyn ka soo gudbinaya madaxda sare ee kooxda kubada cagta PSG kadib kulan ay yeesheen maalintii Jimcaha ayaa la isku raacay in ciyaarankani uu ku wanaagsan yahay inuu u soo dhaqaaqo magaalada Paris ee dalkaasi Faransiiska laakiin maamulka Manchester United ayaa dhankooda waxay sheegeen in aysan markaa iibin doonin laacibkooda Manchester dhan walba oo laga soo weeraro dalabka ku aadan xidigaasi Rashford waxay doonaysaa inay ku sii adkaystaan in ciyaaranka uusan ka bixin kooxda kubada cagta ee Manchester United Leonardo waa madaxa kooxda kubada cagta ee PSG ayaa dhankiisa sheegaya in PSG ay rajo wanaagsan ay ka leedahay maadaama ay ka dareemayso Rashford niyajab aad u sareeya in uu kala kulmayo xil ciyaareedkan oo cusub ee horyaalka Premier League sidaas darteed waxaa xilligan kooxda kubada cagta PSG rajo wanaagsan ay ka leedahay inaysan dhageysan doonin hadalaynta is adkaanta ee kooxda kubada cagta Manchester ay ku doonayso ciyaarankaasi inay markaa ay ku sii hayaan stadiooda Old Trafford laakiin waxaa la soo wariyay in Rashford dhankiisa markaa uu doonayo
in uu kooxda marka uu la sii joogo kooxda kubada cagta AC Milan ee ka dhisan horyaalka dalka Talyaaniga ayaa marka sheegtay inaysan fasixi doonin xidigooda Sandro Tonali laacibkan u dhisha dalka Talyaaniga ee Sandro Tonali ayaa dhawaan waxa dalabyo ka soo gudbinaya qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka wadankaasi Greece ee Premier League inkastoo loo bedelay laacibkan Sandro Tonali in uu marka uu u dhaqaaqo kooxda Arsenal garoonkeeda Emirates 22 sano jirkaan ayaa kooxda kubada cagta Milan ku soo biiray sanadii 2020 markii uu ka soo dhaqaaqay kooxdiisa Brescia laakiin waxa uu laacibkan uu sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay waqtiga uu ku haysto kooxda kubada cagta Milan Arsenal waxay doonaysaa inay aad u sii adkeyso qiimtida qadka dhexe waxaana dooq wanaagsan ugu arkaan Sandro Tonali inuu marka uu ku wacan yahay maanshaha garoonka Emirates xilli la hor dhigay qaar ka mid ah maamulka sare ee kooxda kubada cagta Gunnerska inay ka soo talabixiyaan suurtagalnimada ku aadan xidigaasi Sandro Tonali inuu noqdo xidig ka tirsan kooxda kubada cagta Arsenal laakiin jahwareer kadib waxay Milan sheegaysaa inaysan markaa fasixi doonin laacibkooda Sandro Tonali wax walba ay sameeyaan kooxa ka dhisan horyaalka Premier League haba ugu horeysa kooxda kubada cagta ee Arsenal oo la fahansan yahay inay markaa qorsheynayso adduun dhan 40 milyan oo lacagta banka in ay markaa kula soo wareegi doonto ciiraankaasi xidiga kooxda kubada cagta Paris Saint-Germain ee Mauro Icardi ayaa dhinkiisa waxa uu tilmaamayaa in uu isaga dhaqaaqi doono magaalada Paris ee dalka Faransiiska kadib markii dhawaan laacibkan lagu wargeliyay inuu u furan yahay inuu u dhaqaaqo kooxaha ka soo jeeda Premier League Spain iyo sidoo kale Talyaaniga xidigan u dhashay dalkaasi Argentina ee Mauro Icardi ayaa guud ahaan ba diyaar u ah ka dhaqaaqista kooxda kubada cagta PSG dhawaan waxaa la soo wariyay inay jiraan dhowr kooxood oo ka tirsan Premier League oo si gaar ah u daneynaya sida Newcastle United Everton iyo kooxda kubada cagta ee Manchester United balse PSG ayaa dhawaan sheegtay inay u ogolaanayso ciiraanka hadduu u ogolaanayo in marka uu dhaqaaqo stadia Old Trafford ee kooxda kubada cagta Manchester maadaama man ay marka maalmihii ugu dambeeyay aad marka u baaday goobaysa inay hesho wariyahaano kala duwan saasi darteed PSG ayaa doonaysa inay marka fursad xoogan ay marka u abuurto qorshe ay kaga damacsan tahay Manchester inay marka kala soo wareegto xidiga kale ee ka dhex muuqanaya kooxdaasi waxaana hadda la soo wareynayaa in PSG ay muhiimada gaar ah siin doonto in Mauro Icardi uu dhageysto dalabka ku aadan kooxda kubada cagta ee Manchester United xagaaga intaasi oo markaas suurtagal noqon karto ciiraanka in uu dhaqaaqo kooxda kubada cagta Manchester United haddii kalena wuxuu aadi doonaa kooxaha ka soo jeeda horyaalka dalkaasi Talyaaniga si ugu fudaato laacibkan Mauro Icardi kulaabashada horyaalka sare ee dalkaasi Talyaaniga laakiin Manchester ayaa dhankeeda wali waxay ku guda jirtaa dalabka ku aadan xidigaasi Mauro Icardi laakiin waa dooqa saddexaad markii loo eego wariyahanada waqtiga kan xaadirka kooxda kubada cagta Manchester markaa shaabada ay saartay taageerayaasha kooxda kubada cagta Manchester Unitedna waxa ay dhaliil xoogan u soo jeedinayaan xidigooda Cristiano Ronaldo waxana ay leeyihiin tan iyo inta uusan bilaabanin horyaalka Premier League ayuuba muran xoogan kooxda ku furay taasi oo muuqanaysa niyad-jab xoogan in ay ka qaadeen haddaba Cristiano Ronaldo oo marka goobjoog u ahaa labadii guul dare ama labadii kulan ee ugu horeysay ee horyaalka Premier League ayaana markaa muujinin kartidii lagu yiqiinay inkastoo dhankiisa ay muuqanayso in ciiraankani uu cadaabad xooganba u qaadayo la shaqeynta tobraha kooxda kubada cagta ee Manchester Eric Ten Hag sida majaladaha waddankaasi England qaarkoodba ay markaa tixraac ku sameeyeen haddaba kulankii ugu dambeeyey ee 4 gool la laqsiyay qaybtii hore ee kaambiyada ee kooxda kubada cagta Brentford ay markaa wajigabax ay kala kulmeen ayaa la sheegayaa in Cristiano Ronaldo uu caadi iska ahaa saasi darteed hadii wax ay leeyihiin taageerayaasha kooxda kubada cagta ee Manchester United sidan hadii Cristiano Ronaldo uu ku sii aamusnaado taasi waxay ka dhigan tahay xidigo in uusan markaa ku qanacsaneen hadii la ciyaarsiiyo iyo hadii kursi keedka markaa uu ka soo muuqdo taasi ayay ku macneeyaan taageerayaasha kooxda kubada cagta Manchester United in kooxdu aysan meelna u soconin saasi darteed waxa ay ka dalbanayaan maamulka sare kooxda kubada cagta ee Manchester United in ay laga faa'iideysto suuqa kala iibsiga sidoo kalena la adeegsado xitaa haddii ay noqon karto ciyaartoyda ee kursiga keedka inta badan aanan ka soo kicin laakiin laacibkan ka tirsan kooxda kubada cagta Manchester United Cristiano Ronaldo ayaa toddobaadkii hore wax uu sheegay inuusan meelna kaga dhaqaaqo doonin kooxda Manchester ee inta ka harsan xagaagantaasi oo markaa ay la macno tahay ciiraanka inuu aad ugu faraxsan yahay joogitaanka kooxda kubada cagta Manchester United balse shanta kulan ee waqtiga kan xaadirka ah ee ugu soo horeeya Premier League ayaa qabaday xoogan ba
ay markaa wajahaysaa kooxda Manchester waxaana ay ka hortagi doontaa hadda kulanka ugu soo horeeya Liverpool waxa sidoo kale ugu xigi doona kulamo kale ay ka mid yihiin Southampton Leicester City Arsenal iyo kooxda kubada cagta Crystal Palace jamaahirta kooxda kubada cagta ay Arsenal ayaa dhankooda waxay aad u soo dhaweynayaan hadalhaynta ku aadan dhinaca suuqa kooxdooda oo ay ku doonayaan xidiga Tulemaniza ciyaaraha ka dhasha dalkaasi Belgium ayaana la sheegayaa in uu ku soo wajahan yahay kubirista garoonka imaanaadsi kooxda kubada cagta Arsenal sida uu tilmaamayo tabaraha kooxda kubada cagta Arsenal Mikel Arteta kadib markii ay muujiyeen jaceylka iyo soo dhaweynta marka ay u fidinayaan Yuri Tillmans taageerada kooxda kubada cagta Arsenal kulanka Arsenal ay 4-2 ay kaga adkaadeen kooxda kubada cagta Leicester City hadaba ninkani u dhashay dalkaasi Belgium waxa uu dareemayaa soo dhaweyn ay marka u muujinayaan ama signal cagaaran ay marka u muujiyaan taageerada kooxda kubada cagta Arsenal taasiyo way ku tilmaamayaan in Yuri Tillmans uu noqon doono xidigooda Arsenal ayaan 27 ugu dambeeyay waxay aad marka u doonaysaa dalabka ku aadan xidigaasi Yuri Tillmans inuu marka uu ku soo biiro qaybteeda qadka dhexe inkastoo Leicester City ay hor dhigtay adduun dhan 30 milyan oo lacag banka ah laakiin Arsenal waxay rajaynaysaa in ay maalmaha fudud ugu soo hayaa sheekada xidigaasi baa ay soo gabagabeyn doonaan ugu dambeeyayna tobraha kooxda kubada cagta Real Madrid Master Carlo Ancelotti ayaana marka beeninaya sheekada ku aadan xasaad guud ahaan baa inuu ka dhaqaaqi doono garoonka Santiago Bernabeu balse waxa uu sheegayaa in laacibkan uu dhashay dalkaasi Belgium ee Eden Hazard in shaqo adag uu ka qaban doono xilli ciyaareedkan cusub ee horyaalka leeligaha dalkaasi Spanishka waxaan dareemayaa kartidiisa iyo sida marka uu isku diyaariyo xilli ciyaareedkan cusub waxaan aaminsanahay in waqti ku filan uu qaadan doono xilli ciyaareedkan sidoo kale Eden Hazard waa laacib marka aad u qaali ah uguna weyn markii loo eego kubada cagta anigu aad baan ugu faraxsanahay qaab ciyaareedkiisa waxaan dareemayaa in shaqo adag ee laga doonayay xilli ciyaareedkan waqti hore inuu qabto in xilligaani uu muujinayo Hazard waa nin xilligaani fid ah waana laacib aan isleeyahay ma jirto cid ka hor imaan karto waqtigan haadirka qiimo ahaan aad buu u sareeya waayo aad baan ugu riyaaqay shaqada uu ka qabto tababarka sidoo kale Ancelotti ayaa ku tilmaamaya Hazard in waqti ku filan la siin doono Hazard si uu isugu soo muujiyo xifradiisa kubada cagta inkastoo labadii sano ee ugu dambeeyay laacibkan uu sadax hoggaan ku yimid iyadoo ay la dagteen dhaawacyo kala duwan laacibkan u dhashay dalkaasi Belgium ee Eden Hazard gudaha dawadda ee intaas ayaan ku soo gabagabeynayaa wararka ciyaaraha waad ka daawanaysaan Rise TV tan iyo wararka xiga intaynu ku kulmi doono saaxiibkeena Maxamed Ibrahim B waan ku dhaafayaa sida iyo nabadgelyo.